weligaa lugtay ha isku dayin inaad wada fidiso. Maalintaad wada fidiso, haddii uu culeyska ugu jiro jilibka aad ka jabtid, jilibkaas waa la goynaa. Baf. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back to my YouTube channel again. Wa walaalkiin saaxiibka Shu'aib 8-Back. Sidaan wada ognahay, squat-ku waa exercise aad iyo aad muhiim u ah, kaasoo ka qayb qaato inaad qurxiso jirkaaga, khaasatan lugaha. Inkasta oo ku jiro abska hataa ay ku jiraan, laakiin muhiimadda ugu weyn ee targetka exercise-kaas waxa uu yahay lugaha. Marka waxaan jeclaystay inaan exercise-kaas ka hadlo, sida loo sameeyo, qaladaadka ay dadku galaan inta ugu badan aan ka saxo, iyo qaladaad kale oo aad ku sameysid gym-ka inaad ka saxo, ayaan xaggan u soo fadhiistay daawashocan muuqaalkan. Birta marka ugu horeeya squat-ka, markaad sameynaysid, waxaa muhiim ah inaad iskuleysid. Iskuleynta mar walba ayaan ka hadlaa, waa qayb ka mid ah exercise-kaaga. Markaad iskuleysid, waxaa loo baahan yahay inaad birtaada tagtid ama squat-ka aad sameysid. Squat-ka markaad sameynaysid, horta squat-ku wuxuu ka mid yahay, kuu sheego, horta squat-ka waxaa la dhahaa the king of all exercise. Macnaheedu ay tahay exercise-ka aad sameynaysid, hadday noqoto xabadka, dhabarka, yacna boqorka exercise-ka dhanba waxa waaye inaad squat sameysidaan. Squat sameynaynin de gym-ku waxaa u joogtaaba khaladab sidiisa. Ani markii horeba ka buuri jiray squat-ka, yacna muhiimad ma saari jirin, waayo waxaan u arkaya de inta la dhisaa inay tahay keliya inta kore xabadka, shoulder-ka iyo triceps-ka, yacna exercise-kaas inaad samayn jiray. Laakiin waxaan xaqiiqsaday in exercise-ka ugu muhiimsan uguna fiican marka aad doonaysana jirkaaga weynaysa uu yahay squat-ka. Markaas squat-ka ayaan dib ka bilaabay markii hore, laakiin squat-ka ma aan ku badnayn. Khaladaadka marka aniga aan sameeyo oon rabay inaad ka saxo waxay tahay qaabka aad u sameynaysay squat-ka. Squat-ka waxaa u sameynaysay marka koowaad oo birta soo qaadaysa, waxaa laga baahan yahay inaad birtaada soo qaadid, istaagtid, position saxa la timaadid. Markaa la timaado, dhabarkaaga aad hubisid inaad qalluucin dhabarkaaga. Haddii dhabarkaaga saas aad u qalluucisid, waxaa dhacayo inaad qalad sameysid ama dhabarkaaga dhaawac kaasoo gaaro kaleeto. Waana qalad oo yacna ma ku dhacaya exercise-kii lugahaaga, wuxuu ku dhacayaa dhabarkaaga laga yaabaa in dhaawac kaasoo gaara ama horhorina ho dhacdaaba laga yaabaa. So sometimes way ka cabsan dadka intuu kubada squat-ka ma sameeya. Waxaa loo baahan yahay inaad birtaada soo qaadatid, lugahaaga busishukus aad tuusisid ama lugahaaga booskooda aad tuusisid. Markii aad tuusisid and then hoos aadid aad soo kacdid adigoo dhabarkaagu tuusan yahay, waxaad ka arkaysaa muuqaalka sidaan u sameynaayo. Kan koowaad waa qalad oo yacna ma ahan kan saxda ah, dhabarkayga ayaa saas u qalloco. Kan labaad waan tusinaya ayaa sax ah. Waxay la sameynay sidaa arkaysaan yar aynu saaxiibanahay kolay waanu wijaan yarka, isaga waxaan ka shaqeeyaa, yacni meesha aan ka shaqeeya meel ku dhigan isaga ka shaqeeyaa. Gymkii hore aan ku training garay jiray, horta gym cusub aan u wareegay, aan idin sheegay gymka cusub oo aan u wareegay isagana ugu soo wareegay, waan isla training garaynaa. Marka yarkan aad arkaysaan isaga hadda wuxuu xiranayaa waxay tahay bahasha jilbaha. Bahasha jilbaha iyadana waa ka hadlayaa waxa ay sameysaa. So waxaa loo baahan yahay dhabarkaaga inaad tuusid, dhulka aad tagtid, soo kacdid ayaa loo baahan yahay mar walba markaad sameynaysa squat-ka. Squat-ka ta ugu muhiimsan waa midaas. Qaladka labaad waxa uu yahay lugahaaga. Dadka waxay sameeyaan lugaha ayay kor u qaadaan markay squat sameynayaan, ayagoo jilbaha qalluucinaya. Cadaadiska marka ama culeyska dhabarkaaga saaran wuxuu ku dhacayaa jilbahaaga, taas oo dhaawac u keeni karta jilbkaaga. Marka waxaa loo baahan yahay inay cirbahaaga dhulka ku xajisid, aadan hoos tagtid oo soo kacdid ayuu loo baahan yahay. Waana taas squat-ka saxda ah. Waxaa ku soo haray marka suunka. Dadka inta ugu badan way soo weydiiyaan anoo suun xiran, markay arkaan suunk dhexda kugu xiran muxuu taraa muxuu qabtaa. Markaa qaadaysa squat-ka ayaa loogu talagalay inaad sameysid, inkastoo exercise badan sida deadlift-ga iyo waxyaaba badan lagu sameeyo, laakiin waxaa loogu talagalay yacna culeyska aad qaadaysid inuu dhabarkaaga ka protect-gareeyo ama yacna ka difaaco. Dhabarku ilaalinaa ma aha, laakiin calooshaada ayuu adkeynaa, adiga dhan ayuu ku taagaya. Markaas nin taagana tahay dhac hoosaa tege kuhaliga usoo kacaysaa. So wuxuu ka caawinayaa inaad culeys fiican aad qaadid. Markaad suun la'aan tahay waxaa laga yaabaa in yacna xaggan badanaa marka suun la'aan tahay waxaa laga yaabaa inaad yacna adiga dhan balansiga uu kaa dhumo, laakiin markaad suunka haysato waad diyaarsan tahay. So saasaa badanaa usoo xirtaa suunka usoo qaataa. Waana muhiim markaad jiim qaadaysa inaad suunkiisa aad la timaadid si aad dhabarkaaga u ilaalisid. Arrinta xigta ee kuusoo hartay waxay tahay bahalka jilbaha la gashado. Arkaysaan yarka hadda inuu jilbaha ku xirinayo bahashan, iyada jilbaha ayay yacna ilaalisaa. Ani badanaa waxaa qaadaa culeys, yarkaanaasna culeys uu qaadaa, saa arkaysaan. Marka jilbaha ayay ka ilaalinaysaa inuu kaasoo gaaro dhaawac iyadana, saas awgeed ayaan u xirtaa. Dadka ugu badan oo jimka qaadaana ay u xirtaan bahashan jilbaha ayay protect gareysaa. Waana internetka kale laga iibsadaa, ani internetka kasoo iibsaday.
marka taasna ayadana way fiican tahay inaad haysatid haddii aad qof culays qaadan tahay oo doonaysid inaad jilbahaaga protect gareysid marka aad miisaanka badan aad qaadaysid. Arrinta kale waxay tahay jimka markaad timaadid badanaa waxaa waqti ku dhumisaa snapchatka haleeda oo sab maanta jimka jooga halay arko waa diyaarsanahay si arkaysaan xabadan garaacaya yaa murqiga halu dhamaada arag maalinta ugu horeysa oo imaanaya jimka hal sawir uu tagaa wuxuu ku dhahay jimkan jooga waa diyaarsanahay. Come on yaa waqtiga ka faa'iideyso waxa ugu muhiimsan oo la doonayo inaad ka faa'iideyso waa waqtigaaga waayo your time is like more valuable than everything. Marka waxaa sameysaa 100% gali inaad waqtigaa ka faa'iideysatid. Telefoonka meel iska dhig dhagaha soo qaado dhub kusoo tuur maxaa la jiray farxiiska darata shido motivation la dhigistaa jiro yacni qofba wuxuu rabaa dhigisto yacni dhigahaaga gasho dadka kale hadalkooda iska ilow exercise-kaaga soo jeeso garaac. Arrinta xigta waxay tahay leg press mashiintan la yiraahdo. Xaqiiqatan horta leg press waxa waaye waa exercise muhiim ah waana exercise halistiisu badan tahay haddii aad si qaldan u samaysid. Leg press dadkii inta ugu badan waxay sameeyaan waxay fidiyaan jilbahooda sa arkaysaan hadda fiidigaad ka arkaysaan waxaan fidiyay jilbahayga sababta aan fidiyay waxay tahay inay tusay qaladkiina qofka markuu jilbkiisa fidiyo waxa ku dhacayo in miisaan badan hadduu ugu jiro birtii in lugtiisa ay saas u fidsanto uu soo laab waayo miisaankiinu markaa lugta ay ka jarto. Hadda muuqaalkan la xiga bal wax yar ay la daawada ninkan waxa ku dhacay. Sad arkiisen jilibka ayuu ka jabay waxaana u keenay miisaanka sarnaa iyo lugta uu xiray. Marka waxaa loo baahan yahay lugtaada haaf inaad xirtid yacni sida ka arkaysaan muuqaalka inaad haaf yar aad xirtaan loo baahan yahay hoosna aad timaad inaad kacdid ma ahan yacni inaad wax yar intaa soo laabtid saambisina dhahdid ma ahan mafahamta yacni imaaw and then fidi lugtaada taasaa muhiima markaad samaynaysa leg press weligaana lugta ha isku dayin inaad wada fidiso maalintaad wada fidiso haddii uu culayska ugu jiro jilibka aad ka jabtid jilibkaas waa la goynaa baf yacni caadi u burbura in lugta lagaa gooyo noqonaysa. Marka waxaan ku leeyahay ma doonaya yacni meesha uma soo fariisan inaad dadka jimka nacsiyo laakiin halistay leedahay inaad idinka digo ayaan u imiday oo si sax aad u samaysaan mar walbana waxaan jeclahay inaan idii faa'iideeyo inta aan garanayo. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ka taxadirtid birta leg presska ah aad iyo aad muhiim u tahay ka taxadir birtan leg presska ah. Qalad koobaa squadka la garo waxay tahay dhabarkaaga ayaad qalluucisaa marka aad samaynaysa squadka taas oo halis u keeni karto dhabarkaaga. Dhabarkan waa meesha ugu muhiimsan jirkaaga marka aad training garanaysid ama marka aad nooshahay dhabarka haddii uu dhaawac kaasoo gaaro kursiga curyaannimada ayaad noloshaada ku dhamaysanaysaa. Sidoo kaleeto caruurtada dhabarkii ku jirta caruurta hala ilaaliysa camalkii iska ilaali marka inaad dhabarkaaga qalluucisid dhabarkaaga toosana loo baahan yahay inaad dhac soo kacdid oo aad kor aadid. Qodobka xiga wuxuu yahay lugahaaga meesha aad dhigaysid inaad saxdid positionka lugta ay ku taalo ama booska lugta ay ku taalo. Markaa lugtaada saxdid cirbahaaga ha soo qaadin maalinta cirbahaaga soo qaado bresherka ugu badan waxa saaraysaa jilibkaaga hadaad bresherka saartidna isagana dhaawac ayaa ku imaan karo. Muhiimadda anaga inaad breshar saarno waxay tahay quadska meesha loo yaqaan ama lugta frontiga qaybta hore inaad yacni bresherka saartid si aan muruqa u dhisana la doonaya ma doonina inaad jilibka bresherka ku dhaco. Marka hoos u deg dhabarkaaga oo toosan ciribtana dhulka ku xaji oo ha ka soo qaadin and then squadkaaga bamsaas ku wad. Tan xigto ka faa'iideysa waqtigaagu aad iyo aad muhiim u yahay maxaa yeelay waxa u timid inaad training gareysa uma imaan inaad show off samaysa ama asxaabtaada waa maxaa la jiray tirada jima jooga ay arka waqtiga ka faa'iideyso. Tan saddexaad waxay tahay leg presska. Leg presku aad u muhiim u yahay waana aad u khatar badan yahay waa lagu jabaa weliba jabniin xun ayaa kaasoo gaariyo isagana inaad qaladkiisa aad saxdid oo aad samaysid lugta haaf aad fidisid oo aanad wada fidin haddaad wada fidiso lugtaada way kaa jabaysaa. Qodobka ugu dambeeya afaraad wuxuu yahay waa biyo. Dadka inta ugu badan biyo ma cabaan biyo badan inaad cabtid aad ay muhiim u tahay inta jimka lagu guda jiro. Biyo soo qaado 2 garaafo 3 garaafo ama caagada aad yacni biyaha ku qaasinaysid wax badan ka cab si aad murqahaaga isku furfuraan kuna dadaal biyaha inaad cabtid taas ayaan kugula tali lahaa. Marka waxaan ku leeyahay 4 qodob ayaan kugu talagalay inaad ka faa'iidaysid iska saxdid xagga leg presska xagga squadka waqtigaaga waa ka faa'iidaysanaysid. Tan iyo muuqaalka xigeenta kulmi doona waxaa idin leeyahay xala iska dhisa lugaha muuqaalka ku xiga waxaan ka hadli doonaa exercise-ka lagu magacaabo deadlift oo isagana muhiim ah. Exercise-ka lagu magacaabo compound exercise mid ayaanu gudageli doonaa haday noqoto deadlift squat hadda squat aan soo qaadanay iyo leg press and then deadlift ayaanu ugu xiga doonaa.
exercise gym kana saas ayaad ku faahfaahidoona wad mahsantii inaad channel kala subscribe garee hala taageer saaxiibkiin aid back wad mahsantii muqaalka daawashiisa tan iyo muqaalka waxa idinka degaya sidaas iyo nabadgelyo.